هذا نوسو قبل جوابي شركي رئيس الوزراء حكومة الفدرال كسومالية يقار كم إذا وزير رئيس إلى لهاين وكيل هذا أما إنترناشنال بارتنرز كا أما بيش عالم كا سومالية تاجرتا رنتي وحا آد لغة هلاي ورئيس الوزراء سومالي وهذا الكاس حقا كجيدي قد بد آد وفا فحصنايد وديريد ورهما كلا دون وغا هلاي رئيس الوزراء سومالي وحا كهلاي هروم الرضا سعودة إذا ذا لذا سعودة تن يمركي بدحوينها دولة فدرال سومالي محمد عبد الله فرماجو وكسو ورجي أرمها لحريرة دور شذا يسيدو كل أمنك دور شذا وحاو الشيء إن حريرة كل الدوان هدا ولا سمين يو لين عيادة كل الدوان معارضك وحاو الشيء إن والله كل ما بلشذا ريتك إن والله كل ما جنا عصت هذا إسلام كان أوصي وده لكل أنك أولى لي سياسيين تسوماليات سي معركة لورد سو كل سوني ده waxyaabaha uu ka hadlay sidoo kale ra'iisul wasaaraha waxa ka mid ahaa arrimaha amaanka oo uu sheegay inay ahamiyad u leedahay waxaana uu codsaday oo uu maaragtay shacabka Soomaaliyeed ka codsaday inay amniga taageeraan gaar ahaan magaalada caasimadda ah sidoo kalena dhinac walba uu qayb ka qaato sidii magaalada Muqdisho ciidamada looga saari lahaa isagoo ku dhiirigeliyay ciidamada dawladda iyo kuwa kale mucaaradka in magaalada laga saaro si shacabka Soomaaliyeed ay fursad u helaan in ay nabad ku noolaadaan nabad ku ciidaan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya sidoo kale waxa uu ka hadlay taageerada uu ka doonayo beesha caalamka isagoo sheegay in shirkii uu ku baaqay 20-ka bisha May shirkaas oo ay ka aqbaleen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada waxa uu sheegay inuu madaxweynayaasha guud ahaan dowlad goboleedyada uu si gaar gaar ula hadlay kuwa ay Muqdisho joogaan oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Hirshabeelle uu la hadlay sidoo kalena telefoonno uu kula xiriiray madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland madaxweynaha Koonfur Galbeed dhamaantoodna ay aqbaleen in shirkaas ka soo wada qayb galaan waxa uu rajeeyay shirkaas inuu ka soo bixi doonaan oo rajeynayo in isfaham laga gaaro arrimaha cakiran ee siyaasadeed ee looga wada hadlo iyadoo aasaaska uu yahay qodobadii 17-kii September iyo tala soo jeedintii ay soo jeediyeen guddiga farsamada baydhabo marka shirkaas waxa uu rajeeyay in ay wax weyn ka soo bixi doonaan ummada Soomaaliyeedna waxa ugu baaqay in isdajiyaan beesha caalamka laftooda halkaa waa ka hadleen waxaa ka soo qayb galay qaramada midoobay waxaa joogay wakiilkeeda midowga Yurub waxaa joogay midowga Afrika safiirada Mareykanka Ingiriiska Talyaaniga Ethiopia iyo Sweden dhamaantoodna waxa ay sheegeen in beesha caalamku ay garab taagan tahay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya isla markaana ay kala shaqeynayso sidii arrimaha farsamada ku saabsan ay ku caawin lahaayeen doorashooyinka sidoo kale arrimaha maaragtay maaliyadda iyo sidoo kale wax walba oo taageero oo ku saabsan sidii shirkaasi u guuleysan lahaa waxaan rajaynaynaa in arrimahaas ay sii socon doonaan aad iyo aad aan u mahadsantiin.